Manta, manta, no botan romna e manta. Manta, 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 o mali wa... قد الشرف لو سميي ارقدي كسوق كشرشير كنبضين تقل بيتك قبل كم بدوق ايا كقف صومي دولتهم مقال ذا قل دوقب وحانا مدش عسومات ذا كسوق قل حيلي بانا ذا دولة فدرالكا مدح ذا دولة قبل ذا بنتي لان يقل مدوق ما ملقى قبل كم بدوق اسي مدى عقاشا يي ارقدا نبضين تها وحانا او هرين كهض لي اجيت كحفل ذا نبضون عبد الله محمد علي حفل ذا انا يسومين سي بيشر محمد حسن الكسي وحانا لو تلقى لي تاقير ذا ايو اقرب استاقر نبضا isla gartay labada beerood oo ka gandhaqan gashay galbeedka gobolka mudug baa lagu taageeray ayadaa baa ku taageeray ayadaa ku tala galnay beeraha hadda sarfar iyo leerkaasi iyo sacab dhammaan ummada soomaaliyeed intana fiirsanaysa intana maqlays waxaan maanta maajis aan u gudbay laawaa xabaar ahaan inaan labada labar jibaar boqolkiiba boqol u nahay soo dhaweynteeda dhaqangelinteeda taageerideeda iyo أنا أقول لك أن المرسالة الحرة تقول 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 لك أن المرسالة waxaan naga dhabaa kitaabkaas quraanka oo jaamaca aanu qaadanay awalna haysanay kuna dhalanay kuna dhaqanay kuna soo dhaqmi jirnay maanta maana qaadan weligii aan haysanay fariin baa soomaali u direyna ah in sida aan isku anaa mucib baan isku keentay mucib baan isku keen soo qasabtay mucib baan inta mid kan soo qabtay kan soo qabtay tiriisiya waa wax garashadana soomaaha waxaa xusnaa Soomaalida garashadaasi midnimadaas inay la qaadato waxa sidoo kale meesha ka maqnay qaybaha suugaanta oo taabtay dareenka bulshada ku sugnayd madasha ilaahow baariyo adaan ku booyayo markuu boor iga dhex galo markuu boor iga dhex galo gacmaha ku bagabsada gacmaha ku bagabsada ilaahay baariyo nabadu ay buurata colaaduna baaqata kuwani waa qayb ka mid ah dhalinyaradii agaasimtay casuumadan weyn waxa ayna u mahadceliyeen cid walba oo gacan ka geysatay sidii uu u qabsoomi lahayd casuumadan waxaan rabnaa inaan u mahadcelino guud ahaan qabiilkii ka qayb qaatay arintaas gaar ahaan dadkii ku bixiyay maalkooda maskaxdooda xoogooda iyo murqooda dhammaantii waa maasiin meel kasta ay joogaan miyi iyo magaalo qurba joog iyo qaran joog waxay doonaan noqon maasiin ugu dambeyn waxaa lagu doonsiiyey ergada shaal macawis iyo kitaabka jaamicaa halka dumarkana la gudoonsiiyey dahab iyo dhar dhammaystiran cabdisalaam maxamuud yuusuf tv ga caalamiga universal geldegob